waxaa kaloo qabaa in ay jiraan shaqooyin hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay labadu wada qabanayaan overlap isku samaynaysa. Marka waxaan roon lahaa waa in la kala xadidaa oo aynu eegnaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu maxay qabataa, wixii ay markaa iyadu qabato laga saaraa hay-addan intay soo qortay layd waanu qabanay. Marka la kala xadido, waan ku raacsanaa in agaasimaha guud aan laga reebin ee uu madaxweynuhu soo magacaabay xildhibaanadiiga horreeyey. Waxaad moodaa procedure-ka shaqaalaha lagu ganaaxayo ama shaqada lagaga yeeriyayaa inaanu cadayn habka loo marayaa ama cidda banaalka noqonaysa eegaysa arrinkaa uu qofkaa shaqaale ku kacay. Marka waxaa muhiima in la caddeeyo banaalka fadhiisanaya ee ka go-aanka qaadanaya qofka ama la ganaaxo ama la eriyo inuu ay tahay waxad. Waxaa ku jirta halkan in marna ay tahay hay-adda shaqaalaha, marna ay tahay guddida hay-adda shaqaalaha, waad moodaa inay confusion keenayso. Marka ayadana ma waa inay noqotaa hay-adda shaqaalaha, ma waa inay noqotaa guddiga shaqaalaha, sida matalan guddiga qandaraasyada oo kale ama hay-adda barakacayaasha oo kale, inay sidaa u kala qeexnaato. Waxaa la qabaa xildhibaanadii kale in hantidhowrka oo kale iyo komishanka doorashooyinka qaranka iyagana lagu soo daro inaan lagu darin hay-addan shaqaalaha.